ciidamada sirdoonka ee jamhuuriyadda somalilan ayaa ku daba jira qaybo ka mid a huwenta magaalada laascaanooda oo howlgallo ka fulin jiray magaalooyinka waaweyn ee somalilan hay-adda tarow ay leeyihiin wada shaqayn hoose oo dhow hay-adaha kale ee amniga jamhuuriyadda somalilan ayaa waxaa iska soo daba dhacaya guulaha ay gaadhayso cadowga dibadda ee somalilan leedahay ayaana howlgallo qorshaysan ka fulin jiray markii hore gudaha somalilan <muchasí> kuwaasi oo isugu jira suuqyo la gubaayo khalkhalgelin iyo sida oo kale u fududaynta qorshayaasha ay doonayaan oo la fuliyo waxaana koow ka ahaa saanadda ciidanka caafimaadka iyo saadka iyo sidoo kale siraha qaranka oo la faafiyo huwantuna ay sii ogaato inta aan tallaabadaasi la qaadin ka hor hay-adan xuuraanka ee jamhuuriyadda somalilan ee wakhtigan xaadirka ah wacdaraha lasoo baxday ayaa ilo wareedyo hoose oo warbaahinta xogogaal helaysa waxa ay sheegayaan inay ku daba jirto xubno sarsare oo xildhibaanno iyo sida oo kale mas-uuliyiin isugu jira kuwaasi oo looga shekisan yahay huwanta magaalada laas caanood inay si hoose ula shaqeeyaan warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa qodobadaasi tan iyo intii la magacaabay mustafa bacaluul oo ah taliyaha xuuraanka ee jamhuuriyadda somalilan ayaa waxa isbedel uu ku yimi shaqadii hay-addaasi ay uhaysay qaranka waxaana ay ku tallaabsatay guulo wax ku oola kuwaasi oo iska soo daba dhacaya waxaana ay si is-dabajooga u fulinayeen ciidanka kan sida hoose u shaqeeya ee dharcadda ahi qorshayaal si hoose loo maleegayay kuwaasi oo ay kow ka ahaayeen saanad ciidan oo loo gudbinayo magaalada laascaanood iyo daawooyin baabuur bilaa taarika ah oo ku dhex jirtay magaalooyinka waaweyn ee jamhuuriyadda somalilan waxaase intaasi ka badan sida warbaahinta xogogaal ay u xaqiijiyeen ilowareedyo hoose xogaha aanay wadaagin ee weli dibadda keenin kuwaasi oo isugu jira shakhsiyaad mas-uuliyiin ah oo dowladda ka mid ah iyo sida oo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiillada ee jamhuuriyadda somalilan oo si gaara iyagana isha loogu hayo lana aaminsan yahay inay xogaha qaranka u gudbiyaan cadowga dibadda kuwaasi oo aragti mataxan had iyo jeeraalee la taagan balaha bulshada inta badanna taageera qorshe kasta oo jamhuuriyadda somalilan midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhul ahaaneed looga soo si horjeedo xubnahan oo aan ilaa iyo hadda lasoo bandhigin ayaa hay-adda sirdoonka ee jamhuuriyadda somalilan uguna sarraysa ammaanka waddanka waxa ay shaacisay markii ugu horraysay inay ku guulaysatee dad isku xidhan oo si hoose ula shaqayn jiray cadowga dibadda ee jamhuuriyadda somalilan jiritaankeeda iyo midnimadeeda kasoo horjeeda oo ay kow ka yihiin xulufada bariga sool iyo huwanta magaalada laascaanood ee isu baahaysatay qaranka inay si rasmiya uga <coughs> soo horjeesato inka badan laba boqol oo taayiir oo baabuurta loo adeegsada diriirtah ay isticmaalaan daawooyin iyo sida oo kale dadkii siday ayaana ugu dambayntiiba ay gacanta ku dhigtay hay-adda tan oo dardar iyo firfircooni wakhtigan xaadirka ah ku shaqaynaysa uuna horseed u yahay تلي مصطفى بعلو لقوه غانك او هايي ان مدى اه وحكو او لانا او هر سيدي ها يد اي ان اي اي اي, اي, اي لان ايا سمين اي سد عدو لياب لي او تدكي كده حوغال سنتي راي عاسما دا ها واوين اي كموريا دا لان كون نقطة عقباد اي شقوين كي قران كاليد ديگا كوها كا قدن كاريلا ايهين وقت غار iyada oo ay hay-addu sheegtay inay si rasmiya ugu daba jirto cid kasta oo kasoo horjeeda midnimada iyo wadajirka jamhuuriyadda somalilan war qoraala oo kasoo baxay ayaa waxa ay intaasi ku dartay inay daba joogto saanad kale iyo shaqhsiyaadkii u waaridayay magaalada laas caanood iyada oo kaashanaysa hay-adaha kale ee ammaanka oo uu ka kow yahay ciidanka nabadgelyada ah ee booliska loo yaqaano oo labanlaabay dadaalkii nabadgelyo ee uu ka waday magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka somalilan waxaana caqabad iyo culays weyn ay ku noqotay hay-adda tani laamihii isku xidhnaa ee siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka shacabka ah isugu jiray sida tooska ah xogaha ugu gudbin jiray cadowga dibadda ee somalilan iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda nabadgelyada bagcadani ka hana qaaday guulaha ay ku tallaabsatay hay-adda ammaanka iyo nabadgelyada ugu sarraysa jamhuuriyadda somalilan ee n i a ayaa isa soo taraya waxaana ilaa iyo hadda ah ay ku daba jirtaa qorshayaal kale oo ka dhan ah midnimada ah iyo wadajirka dhulahaaneed ee somalilan